السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلامة dhalinyarada reer Germany. Waxaan rabaa inaan information yar nila wadaago oo ku saabsan suuqa shaqada. Suuqa shaqada wuu isbedelay. Sidaad u haysteen 5 beri inta qofka intuu wadanka soo galo shahaado been oo bugaho meel kale laga soo qaatay oo luuqad la soconin oo 5 beri security la intii meel lagu tago dhowr kun oo euro lagu qaadanayo filimkeeda ay baa cunay. Waa meelo badan baa la xirayaa. Hadda laga bilaabo marka waa inaad intiin ku laabanin laagarkii iyo shaqooyinkii cuslaa waa inaad dhalinyarada wax baran karto mataqaanaa ay rabto inay mushaaraadkoodii ay qaadanayeen ay sii haystaan waa inay maalgashi waqtiyeed sameeyaan waa inaad ilaa B5 ugu yaraan waa inaad B5 barataa laba waa inaad u tagtaa marka shaqada ka dhamaato nimanka la yiraahdo ii sheegay Arbeitsagentur lagu baraana xirfad kastoo baranaysan ay noqotaa mid هذا حوجا صايرة so information كسوه شيء معناه أنت ماشي كتكتب حرفة برا معه حرفة information كذا هي صح هذي امتحان لوج ليه حتى هذا صاير ديار جرودي مركز سوق الشغل ويسبدل يا هو اللي بس دق ويسبدل يا صابته سكورتي قرب ماشي لقى سعر الربع شقوين كسكورتي اللي عقده وحب حنج دولة نوشي دي متى كذا ذاك عيرت قاعدنا أيه عيرتي وحاول لقى مستقبل كإني حاف لقى دي هذا نمك يقولين أنت توتي لقى جري عيرتي لسينجري hay'adtiin waa la jaray qof walba oo awoodo inuu xirfad yar dhigto oo rag iyo haweenba leh waa inay u diyaar garoobaan tilaabada koowaad ee qaadaysana waa inaad luuqadda marka hore xoog saartaan 2 sano aan ugu qaatay rabto waa inaad B5 aad gaartaan because markuu qofku B5 gaaro oo kaliya ayaa dawladda mataqaanaa ay ku bixin kartaa 20 30 40 kun macnaheedu xirfadaha qaarkood waxa lagu bartaa lacag aad u fara badan 10 kun baa ugu yar xirfadaha lagu baraa shalay bas inaad barato waa 15 kun meelaha ka baxaysa ama ka badan marka hal diyaar garoobo yaanan is dhiganin hadii kale u diyaar garooba shaqo 3 bilood intii live firminigiisa la soo burnayo oo la nii yeeray waqtiyada mataqaanaa Christmas-ka oo aad u xun adigoona ku shaqeyn jirtay lacag aad u fara badan marka intaas arrin inaan nila wadaago. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.